بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله على نبي الله عبد الله رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وراكسن أخير شرفت لي وسيد عبد الرحمن يو ما أنت يو هدول هاي مو برامج كاي إن شاء الله ما أنت وحكى لنا برنامج آدي آدي قيم بضن تاريخ آدي آدي مهم وضد كمسلم كلك قريب ومارك تيكو يقان أنا أين ربنينا الشيئان تدك بدن كي سنة دي أين وحبك أغون ما أنت وحالي دي شرح دون الله بقى رمود آدي آدي مهمة أرنتك بدو حوي علنك علنك إسرائيل علنك دولة إسرائيل أنا يهود يوم معنى هيسا وحكى الله دي شرح دونا انتي نبضن خير وحد وقتين إن مساجد إن مسلمين تا أي بل ككرتاجن تاي كريسنت وحالو نو عربي قال هلال بل با ككرتاجن برتاسنا وحا إن بشانا وعلامة بشا معناها مضيع حير وكالي وحالي دي شيء دورا ماشي كتمين أي نبلون مركا إن أهدام كوه رأيو علنك إسرائيل وحندوري يا مركا ورأينا إن أدمارك تاي إذا نشر قرية دولة إلى هذو قيبتا أنا خياري هل كان هرتي نوحا يالا أن علنك دولة يهودا يالا موكسون تهين إن علنك مارك تي مركو عادي جي هاي واسان سات كاركتان هل كان سماها واحد دكتو ده يلا بحر يقود البلوغ أي حد دكتور لحيس وبدها سيج على إنك مركز اللي تاعه وجدك الوطاع وجدد الوطاع وحوي هل كان صادر كان ووحلي له جريت إسرائيل إسرائيل وين فريد إسرائيل وين سيء وشاكتين وحوي دول كود حي وبيجا النيل سادوكتي اللي بدا النيل من بلو نايل كيتو بيكي ما دي يوايد نايل كايلا لك فيكتوري يادو دولكا سنترال افريكا ميلها سومرا السودان سومرا كدمنا اللبدا وبيغن يتو بيكي ما دي قبل كم حارضا بلو نايل كاي كان كالي مقالة دلومان اللي جاهد السودان مركي مريان ايا يسخو دران ونقضان هل وبي كدمنا ساسي مقالة خرطوم كو قلان كدمنا خرطوم مركي بحان مصر بي قلان مركا وبيغن نايل وبيغن نيل ومصر بو قلان مركا علن كود وحويان وبيجا النيل يا مصر مرا صار هل كان كاركتان إيه وبيجا فراد يا مرا عراق وهل كان ويا كان لبضنا معناها وبيجا فراد يا عراق مرا إيه وبيجا النيل مصر مرا دول كود حيا أي موجود يا علم كود إن يقول ليهين سيدا درتي علن كي واكن كان ويا وبيجا النيل كان ويا فراد ما كان علن كلا تاجو وكر لوقو تميو وحضر كسادين عبدي حي علن كود إن يتاجو وبيجا النيل دين عمليك تانا يتوي بيقى فراد وانا كان يدو كان لواتن سو ما ركتان مركا نلقى إسرائيل ويلي إلي هذي ودلك دوني يعني نغب صدان معنها سيكو صعلان دي إله بان نقوق إنه إلي يعني إنك لي حي رب دم بان مانتي دين قشف في دونا وإذا مولي قينا اللي نعيد كلاو ما ركتي شيخ كلاو مسلم إذن كمغلين كو نلقى إسرائيل قريت إسرائيل إلي هذي نما إسرائيل وين إلي هذين بقول كيو بقول وحول لغا يادول كفلسطين توي قادنا يا سير روان بقول كيو بقول جوردن بقول كيو بقول لبنان فيري جوردن بقول كيو بقول وقوي قود هل كان بقول كيو بقول لبنان سوريا بقول كيو بتضباطن عراق بقول كيو بكونتون كالابر بعراق آتين سماريك ووبيغن هل كاني بيها هل كاني فيري علامتني لبدن بلو وبيو ولبدن وبي عراق تاسي قادنا يان بقول كيف كنتم سعودي جو حي قادنا هيان بقول كيف عشان يصدون صادرك بقول كيف صدح يصدون صادرك تان مصر وحي قادنا هيان سير روان معناه إلا وبيج النيل وحي كلو كتر سنة هيان كويت يجنا بقول كيف أدو صدون بي قادنا هيان حقنا سو مالك تبغى يقول سعودي قدوم حي ليه ودول كنا جي إن قلبيت كعراق وبيج فراد هل كان أنا فلاد كواي وبيج فراد حق قلبيت كحيجة way qaadanayaan oo waadna labada wabiga Iraq mara oo Furaad iyo Dajla labaduba ma aragtay Suuriya ay ka bilowdaan buurahan Turkiga ayayna ka soo daataan marka calankoodu macnaha marka la sharxo
wuxuu muujinayaa dhulka hadda carabtu fadhido ee u dhexeeya labada webi inay yagu leeyihiin. Waadna aragtaan maanta wax socda Gaza, waxa ku socda waad aragtaan Gaza. Ujeedadu waxa weeye in la xasuuqo dadkii inta yar ee kasoo hadhay, maaragtay in la barakiciyo oo la saaro, maaragtay dee ilaahay u kaalmeeye mooye. Waad aragtaan macnaha wax samayn kara ma lahan cid maaragta u qeydin karta ma lahan. Erdogan anigu nimankaa Turkiga lama dhacsani, dadkan tacliinta lahayn waxba aqoon bu qalbiga ka xadaa. Ninkan waa ninka carababiye naftigiisu, iyo muslimka Suuriya oo wadan degan ahaa oo dadka Soomaali u jecla adduunyada ahaa, waa ninka baabiye 6 milyan bu qaxooti ka dhigay Ciraaq saas oo kale. Marka anigu macnaha dadka u nacamleeyay maahi Erdogan, waana nin neyta isaga naftigiisu qayb ka mid a weeye dhulkan, dhulka la dhacaya ee maaragtay qayb ka mid u raba inuu qaato maaragtay kowdi kolka ma ogsoon tihiin in ururka Islaamiga sheegtay Daacish la yiraha in dhulkay Suuriya qabsadeen uu yahay dhulka Greater Israel, macnaha dhulka Israel dooniso fiil maabka day dhulkan ay ISIS haystaan. Waxa weeye waa ISIS qabsadeen ama nimanka Daacish la yiraahdo waa dhulka ay hadduu ilaahay idin ruuya Israel dooniso. Soo ma aragtaan Jordanna halkanay joogaan, waxaan odhan xataa intanay joogaan. Marka carabtii waxaa loo kala qeybiyey qeybi, waxaa qorshuhu wuxuu yahay inay qeyb Turkiga qaato, qeybna Kurdiska loo gooyo. Kurdiska oo iyaga la siray oo maaragtay horna boqortooyada Ingiriiska iyo maaragtay Faransiiska intii waxaad gudbeen wadan way sameyn kareen, laakiin maysan rabin, waayo fuujirka lagu talagalay. Fiiri nimankani waa sidii waa shaydaamo 200 300 400 sano qorshaha la sameyn. Ilaahay baa diyo macnaha qorshahooda beenin kara ma jabin kara, laakiin waxay qorsheeyeen 100 sano ka hor, 1900 iyo 100 sano ka hor buuxda. Maanta way hayaan kolka calanka nimankani. Marka waxa weeye waa dhulka u dhexeeya labada webi. Soo ma aragtaan badda cas ilaa waqooyiga badda cas ilaa intaa ku jira waqooyiga Sacuudi Carabi waa madiine wax ka sarreeya. Yuhuuddu xataa magaalada madiine ay sheegan jireen oo dhihi jireen annaga deg wixii madiine ka sarreeya weye annagaa laba yidhaahdeen. Waadna aragtaan mid kasta Falastiin way liqayaan, Jordan iyo Lubnaan saddexda wadda way liqayaan, Siriya 700 in yar baa la doonayaa in laga soo reebo. Intaasina miyaad ogtihiin waa inta sida maaragtay dekedan tartaar oo kale waa dhulkan ruush ku fadhiyo ee Mediterranean-ka baa naga nabadgeli bay yiraahdeen. Inta kale oo dhan qorshahooda wuxuu yahay Israel, Greater Israel bay ugu jirtaa. Maantana maalin ay ugu dhow yihiin ma jirto, waayo dee quwaddii Mareykanka ayaa taageeraysa. Maantana waad ogtihiin qaraarkii jimciyada qurumaha ka dhexaysa ee la yiri hadduu ilaahay idiin roon yahay xabad joojin ha laga sameeyo Mareykanka. Vito saare barnaamijyo horan uga hadlay Mareykanka laydin sheega waa zainist state weye, waa abaha Israiil, waxba isku wareerinina. Kolka calankoodu saasuu muujinayaa dhulka u dhexeeya labada webi yuu muujinayaa macnaha inay leeyihiin iyagu waa nasaan. Carab sida qaajin kartaana ma jirto, waad aragtaan. Teeda kale carabta waad ogtiin ayaan tarada ku dhacday dadkii dabadhilif ku ahaa gumaystayaasha Ingiriiska iyo Faransiiska ee 100 sano ka hor boqortooyadii maaragtay khulafadii ugu dambeysay. Khulafo fiican mayna ahayn cusmaaniyiintu, waxbay kharibeen naftigoodu. Hase yeeshee dee waa dhaameen. Waxaa la yidhi dowlad xumi dowladaan way dhaantaa, kuwaasaa macnaha kuwii carabtii qabay jiif qabay qabiiladii ama ugaasadii sudoomadii carabtii ee la dagaalamayay dowladdaas, ayuu Ingiriisku iyo Faransiisku markay dhulka carabta kala qabsadeen yaa loo dhiibay. Waa dad heshiis lala galay, far ma dhaqaajin karaan. Heshiisadii laga wada qoro dhan baa yaalla. Kolka calankan yuhuuddu macnaha saas u taagaya, wuxuu taagan yahay inay dhulkaas hadduu ilaahay idin roon yahay ay iyagu leeyihiin. Waasay rabaanyaa, waana say sheegteen. Tamarlaan meel dhigta ma ahane, haddana dee amar ilaahay baa macnaha haddii jeer shaqeeya ilaahba ka sarreeya addoommadiisi oo wax tiisu fushaakeliye sayse qorsheynaya. Waa saas maaragtay waxaad na ogaataa khiyaaray. Waxaan kaloo la yiraahdo heshiiska la yiraahdo abromaric religion ama accord, heshiiskii ilmo Ibraahim carabta iyo yuhuudda. Heshiiskaas waa heshiis qiyaama. Waxaa la doonayaa maaragtay in la abuuro diintii cawar dajaal. Diintii cawar dajaal weeye, taasoo ah diin subxaana allah, diin magacun ka haray, magacun baa ka haray. Maaragtay jihaad ma lahan, wax kale ma lahan, khayraad ma lahan, shareeca ma lahan, wax kasta. Waayo imaaraadku meesha shirka lagu qabtay imaaraadka waa kuwa ugu weyn ee ribada bariga dhexe ku wada. Ribaduna waad ogtihiin allah subxaana watacaala siduu u nooga digay suu ma allahu akbar siduu uga digay waad ogtihiin. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, calaamad ka mid a calaamadaha lagu yaqaan waqtiga dajaal waxa weeye meel walba riba ayaa taalla.
ولا يبلي ما أنت سيستم كده جالوي مركا وحن يواجه قيامة ودين الإسلام قال دوني اللي هو يقو ومارك يهودي ومارك عربي اللي سوق حقيقي يدو دين الإسلام كا سايد لاين اللي بيسميه ما دين حلو دي and قرشو نقول يا إن مركا فلسطين دول كله قحية كده فيري عرب تن هو جامعة شو أردن با أردن هبين كمان تيا والله الله مالك هنا وحن بارين يسكدي كان كل ولد جيران قوة مساكين تايلة هم بقى مغل وقامية كهالله أو كتر سنور كاجا عدا عرب تبع حاجة جريه حمزة عبد بري كورما كورما عد كست عد كلا هل ذكر دام جيتو أما وخايمين أما وفلوية ما عرفت ساس وكلا أما كل جد ولا ود جريان عد تقاتين تملاهن وقت حم بل ود جريان ما عرفت وفدنا كل كا وجدي الحويين فلسطين تلقحيو سأل عرب تلقحيو أنت إلى القصف صاروا مقالب يتقوصوا الاسكوترو سو ما عرفت إن ururkii jamciyadda qurmaanka dhexays gebigiisa UNT gebigiisa la baabiyey oo laga dhigay urur xukumiyaala qorshuhu waa saas accident maaha arrin macnaha kama maaha waa arrin uu kasa waxa la doonayaa maaragtay jamciyadda qurmaanka dhexays in la baabiyo kadibna waxa la yidhaahdaa new world order ee dowladda ah yuhuud wadato in la keeno magaalada beyt alquds kadibna la yidhaahdaa heshiiskii abromariga ayaa shareecan loo ah muxuu yahay heshiiskii maaragtay abromariga ka ordo marka ودين تعاور دجال أدان سيك على يدنقو شرحو ودين تعاور دجال شرع الإسلام كبرنان كي كتاي أن آيات دي مكة كينين هاي أن سورة المارك ما إذا كجرت يا هاي الله سبحانه وتعالى عود بلي مش دارجيم فإن صلحوا للصلم فجنح لها وي قرآن وحي ريح قرآن كي نايري إن هدي يهود أما المسيحيين زين له شيسان إذا له شيان وشيس دين كان إنا لغبشان محال لقبو دي متغان وكسل وقتري dhammaadka aayadda oo ah watawakal cala allah ilaahay kala saaro kolka wixii maskaxda yar wixii aan diini iyo caqli lahayn u baaqlusiraya systemkii dajaal baa bilowday dajaal hadda system maaha dajaal waa shaksi waa nin yuhuudi iyo nebi muse cusa oo dhalinyara oo tin keerliya leh ama tin maaragtay yara qaab tidcan oo kale leh timahan yuhuudu martaan oo kale waxaas leh boqorka yuhuuduna noqonaya yuhuudu naftigoodana ku sheegaya bin joseph bay iyagu yidhaahdaan inuu yahay ninka xukumi doona dhulka waayo meel kasta waxay ka sheegaan in markuu isagu soo baxo inay midkoodba halka qofka yuhuudiga dunida joogaaba oo 2800 oo gentaylka ama dadka kale ee loo yaqaan gentaylka sida carabi iyo cajaba ugu jiro uu shakhs kasta iyo kamidii maaragtay 2800 doona yeelan doono maantayba haystaan waxa dagaal uga ogeeyay waa iyaga waxa dunida corruption ku haya waaye waxa lacagtii dunida baabiinaya maalka adduunka kulli waa wada iyaga kolka calankooda wuxuu muujinayaa saas arrin accidentina ma aha ama arrin maaragtay kama maaha in iyaga naftigoodu aad aragteen israa'iil macnaha in magacii laga dilay sumcaddii laga dilay adduunka meel rabtaa aysan jirin maaragtay hadduu ilaahay ku ruuya dowladaha adduunka oo dhan lagooda horjeedo ujeedadu waxa weeye ujeedadu waa saas khiyaari ujeedadu waxa weeye in iyaga naftigooda sumcadda laga dilo kadibna la yidhaahdo waynu isdilay waynu isbaabin aynu heshiino jimciyadda qurmaha ka dhexaysana hadda tan waxba ma qaban karto mid khatar aynu baabiino waa islamida hadda iyo xukumaan oo kadibna beyt alquds caasimadii laga dhigo masaajidka maaragtay alqudsna la baabiiyo akhyaari waqti xun baa lagu jiraa kolka taas waxaan maaragtay saas weeyaan calankoodu waa saa qorshahooduna waa saas soo waxa garateen maaha kolka waxaan doonayaa xidigtan soo ma aragtaan xidigtan akhyaaray waa xidigta yuhuudda soo ma aragtaan waxaan tusayaa marka in xidigtan yuhuuddu isticmaasho iyo bisha muslimiinta ee masaajideena ka kordhisan sida hadduu ilaahay idiin roon yahay calaamadana oo kale ay isla hal qolo kasoo jeedaan xidigtan iyo calaamadeena masaajidda ka taagani hal meel bay ka soo jeedaan haddaana intusaya hadduu ilaahay yidhaahdo khiyaaray ana maaragtay si waxyaab la intusaya hadduu ilaahay yidhaahdo oo la yaabi doontaan khiyaaray xidigtan waxaa la ahaan jiray boqortooyada yuhuudda ee la odhan jiray khasaariya oo fadhiday xarunteedu ay ahayd waddankan hadda ukrain la yidhaahdo iyo halkan la yidhaahdo maaragtay koonfurta ruushka halkan waa ukrain halkana waa koonfurta ruushka ilaa intan ilaa halkan ay fadhiday caasimadoodana waxaa la oran jiray itil magaca itali maalima in sharxi doona meeshu ka yimid waayo iyagii qarnigii 20aad markii genghis khan iyo mongolkii mongoliyiintii tartaarka ay jebiyeen
ayaa ay akhyaari nimankii qasay arko halkan ka qaxeen, halkan bay ka qaxeen, waxayna tageen Italiya ama Talyaaniga caasimadoodina halkan Itali baa la oran jiray, iyagaa tegey. Waxaan odhan Yurubi aan aragtaan waxa weeye akhyaari waa nimankaas. Kolka caasimadii halkan fadhiyeen khazar baa la oran jiray, halkan bay fadhiyeen, waa kan maab koortiina yaala weeye, halkan bay fadhiyi jireen. Sidoo kale maaragtay dhulkan oo dhan bay ka talin jireen, ilaa iyo waddankan hadda la yiraahdo Kazakhstan, macnaha dee waa Turkic Muslim bay yiraahdaan, soo maaha, hase yeeshee waa nimankii hore walaalihii yihiin. Kanjisqaanna waxaa la xaqiijiyay oo halkan ka yimid in isaga naftigiisu uu asalkiisu ahaa Kazak buu ahaa, Kazak buu ahaa. Dadkana maxay yihiin marka boqortooyadii Khazaria iyo Haniska oo Attila Dahan uu hogaamin jiray, waxaasoo dhan akhyaaray waa qabiiladii Yajuj Majuj. Remember xusuusta tafsiirka Ibn Kasiir wuxuu yiri Yajuj Majuj waa laba qabiilo Turkiya, actually waa hal qabiilo Turkiya, hal qabiilo cadaan indha yar isku jira. Nimanka Turkiga la yidhaahdo waxa weeye marna waa indha yar marna waa cadaan, bilmetelin Turkigana hadda aragno dhan madaxweyne erdogan waddankiisa waddanka Turkiga la yidhaahdo oo kale 2500 sano ka hor meeshan Mongolia ayay ka yimaadeen asalkoodii hore, dhulkan bay ka yimaadeen, waana dad indha yar ahaayeen, luqadooduna maaragtay hadduu ilaahay yiro yahay Altaic language baa la yidhaahdaa. Iyaga iyo maaragtay waxaa walaalaha Mongolia qayb Shiina ka mid a iyo labada Kuuriye. So maaragtaan marka xidigtii baan daba socdaa, marka xidigtan marka waxaa la ahaan jiray dadkii halkan deganaa ee Yahuudda ahaa, saan idiin sheegay, ee la oran jiray boqortooyadii Khazaria, calaamadii dhaqan bay u ahayd. Fiirsada halkan marka waddankana hadda waa waddanka Kazakhstan. Waxaan soo hayaa Kazakhstan way kan, kanna waa Ruushka, soo maaragtaan Raashiya, kanna waa Ruushka xadkooda, dhulkanna waa dhulkii boqortooyadaas fadhiyi jirtay. Waxaan idin tusayaa dhulka caadiga ah ayay ku calaamadiyeen xidigtan hadda ay u yaqaanaan xidigta Yahuudda oo ah waxay yidhaahdeen Star of David. Bad ninka Davidka dadkii ku qiyaamaan maaha Nebi Daawuud, maaha, waa nin khasaar ahaa oo qarnigii 8-aad isku dayay inuu Baytulquds qabsado, kadibna David baa la oran jiray magaciisa uu soo duulayo. Meeshan hadda Ciraaq maaragtay Kirkuk la yidhaahdo ayay muslimiinta ku jabiyeen isagoo doonay Baytulquds qabsado. Ninkaas ayaa ay xidigtiisu calankiisu ahaa saas, waxa garateen maaha. Marka bal aan tuso marka nimankan qasay arku hadda waa Kazakhstan la dhaho, xusuusta waddanka hadda waa Kazakhstan. Waxay calaamaday dhulka ku sameyn jireen marka fiirsada halkan. Weli waan soconaynaa, zoom in baan ku sameynaynaa waa dhulkay deganaayeen iyo xusuusta ayaa okay. Halkan maxaad ku aragtaan dhulkan? Maxaad ku aragtaan halkan xidigtii? Ma ku aragtaa Yahuudda si bendigaran baa la yidhaa Ingiriiska. Waa dad waxay ahaayeen, waa dadkii qabiiladii Yajuj Majuj, dad cawaane ahaayeen, dad mucjise oo masiibay ahaayeen. Dhulkan iyagaa joogi jiray. Marka lamiyaan sameeshu meesha ay tahay, halkan waa leeg u dhexeeya Ruushka iyo Kazakhstan, xadkaasaa kala qaybiya. Soo kheyra maaragtaan waa kan waddanku hadda waa Kazak, waddanka la yidhaahdo Kazak, soo Kazakhstan, Kazakhstan soo maaragtaan waa Kazakhstan Ingiriiska, soo maaragtaan dhulkana waa dhulkii boqortooyada Khazaria fadhiday. Calaamada xidigtana nimankana khasaarka oo asalkoodu ah Turki, ta Turkiya ayaa lahaan jiray. Calaamadana waa calaamadoodii iyagu dhulka ilaa hadda ku taalla. Waxaan hadda macnaha Google Earth aan tusaayaa, deep down baan tusay, macnaha zoomka meesha ugu dambeysaan idin geliyay. Soo maaragtaan akhyaaray calaamadana bentigaraamka dhaho waa calaamada shaydaanka, shaydaamada oo dhan tana calaamad u ah, calaamadana u ah. Kolka calanka yuudu caxweeye waa calanka shaydaanka oo la doonayo labada webi ee barakeysan oo rasuulkeena sheegay sallallahu calayhi wasalam inay labo weyn barakeysan jannada kasoo farcama inay qabsadaan. Soo waxa garateen maaha. Marka nimankii Khazar baa la oran jiray Khazar ama Kaysar Ingiriiska loo akhriya, KHK Ingiriiska ka baa loo akhriya, laakiin soomaaligeena iyo luqado badan waxa weeye waa Khazar. Dhulkan iyagaa fadhii jiray, kadibna taariikhdu markay ahayd 740 nabigeeni sallallahu calayhi wasalam 110 sano kadib qiyaastii ayay diinta Yuhuudda ayay qaateen. Diinta Yuhuudda markay qaateen kadib ayaa waxaa dhacday maaragtay inay muslimka intaa dagaal kula jireen kadibna saas Yuhuud ku noqdeen, xidigtan iyagaa soo geliyay diinta Yuhuudda. Fariintaa waa isla garanaan umalayn. Okay, marka wax kale aanayn tusaaya hadduu ilaahay yiraahdo okay, xidigta weeyaan xidigta aan dhehe xidigta waa ka baxnay Yuhuudde bishan Islaamka masaajidka u ah calaamada akhyaaray
maaragtay sida tan oo kale xaggee ka timid. Soo maaragtay masaajidda muslimiinta iyo kulli kuwada taal, waxani waa calaamad shahiidan, acuudu billahi min shaytaani rajiim, haddaan awoodu lahaa waan baabiin lahaa. Okay, soo maaragtay mida kale masaajidda bisha laga sameeyo oo dhan ma ogtiin inay Turkigu maalgeliyaan kulligood. Okay, so maxaa laibrariyada waaweyn maxay adduunyada ku qoraan? Turkigu waxay yidhaahdeen the crescent bisha represents, waxay matashaa the notion of being victorious, waxay matashaa calaamad ah inay guulaysteen oo isla markaana undefeatable ay yihiin. Waa dadka Turkiga aan yihiin dadan weligood la jebin oo laga guulaysan. And it's not necessary an Islamic symbol. War ma aragtaan halkaa? Not necessarily an Islamic symbol. Calaamad Muslima ma aha, waa dhaqan ay lahaan jireen dadka Turkiga, qabiilada Turkiga ahaa intii ay ka mid ahayn boqortooyadii Khazaria. Waan idin sheegi doonaay oo qaybtii madaxda ahayd sida King Gebulaan iyo madaxdoodii Yuhuud bay noqdeen, askartiyoodii qaybo kale oo fara badan oo qabiil hadda xoog badnaa oo loona jiray Oguz oo iyagu kuwan Turkiga magaca ku haraya oo Erdogan iyo Cusmaaniyiinta iyo Seljuuq iyo awoowayaashood ahaa, iyaguna waxay qaadeen diinta Islaamka. Kuwan waxay Yuhuuddu 740 taariikhda miilaadiga, kuwan kale Turkiguna adigu 200 sano kadib ayay iyaguna diinta Islaamka qaateen. Saasayna maaragtay calaamadoodii markay intayna muslim noqon iyaga haysa. Soo maaragtaan waxaana lagu yiri maaha necessarily, xaqiiqiyana maaha baa lagu yiri calaamad Islaama. In fact it was the Turks that introduced the crescent into the Islamic world. Xaqiiqiyan baa lagu yiri waa Turkiga dadka u keenay oo baray bishan masaajida laga taago dadka muslimiinta ah, iyagay dhaqan u ahayd. Weligaa miyaad maqashay wadaad ka hadlaya? Waa kan caddayn, waa kan Rasuulka sallallahu calayhi wasallam weligii masaajidiisa u dhisay sida masaajidka Annabuwo ee magaalada Madiina. Rasuulku weligii bil kuma samayn. Khulafaa'u Raashidiin oo nebi ku dardaaray sallallahu calayhi wasallam waxay sameeyaan ay nafraan inaynu yeelan, weligood may samayn. Intii carabta khulaafada jirtay sida khulafatul Umawiyiin, الدول العباسيون خلف العباسيين ولي قد الأذ بشان ما يستفعالن بشا وحاقوه ري أو كياني نمانكي لورنجري سلجوك وديكي سلجوك ترك سو مسلمي ماركتي عباسيين تا أسكار النقود آخر كين دمان أي فرعيسي انقلابين إساقو نوحوها جرنال كاترسن بقرطوية خزارية كوي حد حد ديكتا لها كدول كاد ديكنا أو لبقى بيلبيك لهايين sidaan maaragtay related unnahay inagii iyo qaybo ka mid ah dee waramadii waxa waa sadex galay Soomaalidu hore hal ummad bay ahaayeen, saas oo kale hal ummad u ahaayeen Turkiga wada ahaayeen dhammaantood. Marka qolona diinta yidi qaaday, qolona muslim bay noqotay, qolo walbana diinta ay galeen way xukumeen. Xataa waxaan idiin sheegay hadda kuwii European Catholic, Roman Catholic iyo Kristaanka galay, Kristaanki bay qaateen. Dadkani waa Yajuuj iyo Majuuj, ninkii carabka ahaa ee booqday qarnigii 9aad ee la oran jiray أحمد بن ابن فضل وحشيا يعني ذكر هي يجوج وماجوج المقدس بعد سجن البغضي وحشيا يعني يهين يجوج وماجوج ابن خرسطة بغضي وحشيا يعني قري يجوج وماجوج يعني يهين تذكر هو يجوج وماجوج تذكر ما يصير يجوج وماجوج يقول بيرك جيران لمن كي تركي جاه سلجوج جاه يا كد ابن عثمانيين تنقضي يا كد ابن مارك تي قيسس كان عرب تحكم أو دمانتو تركي بكسو جدان عرب هو هذا دوني سوا صومالي ذا iyo dadkan koonfurta iyo mandiga cumaaniinta. Cumaaniinta ma Soomaali arag inay maqaar koodu maaragtay baroon yahay oona shaqo ku lahayn carabtan waqooyi. Carabtan hadda carab xukunta dhammaantood waa kurd, waa turkig dad ah, waa dad Turkiya. Kolka waxa weeye dadkaasi ahaayeen xidigtan iyagaa keenay, waxaana corruptionkan iyagaa keenay. Cumaaniintana waxaa lagu yaqaanaa inay dad xasuuqaan oo dad dilaan weligood lahooda dacwo iyo shareecada xafida maysan ahaan jirin. Xaqiiqiyan boqortooyada cusmaaniyiinta waxaa lagu xustaa ninka boqorkaagu wel wax alla waxa wiilay walaalay la dhashay uu dilow si uu keligu uga soo haro dad mucjisay ahayn oo aad u naxariis daran oo maaragtay marmar alla yaabiso. Kolka waa kan macnaha iyaga ayaa lahaan jiray hadduu lahayd in ruu yahay xidigta. Okay, halkan aday why did the Turkic symbol crescent and star become an Islamic? See, so maaragtay macnaha waxaan marka iskaay turka la oran jiray, iskaay turki waxa weeyaan waa goob turkis baa la oran jiray. Iskaay turkis waa Turkiya cirka. So calanka buluuga ee hadda yuhuud qoto dadka Turkiga
oo markii khazar wada hayeen iyaga ayaa wada lahaan jiray. Qolana muslim bay noqotay, muslimkii bay qabsadeen carab, xulafada carabtay baabiyeen bishana iyaga keenay. Su waxa garateen ma akhyaaray. Waa kan marka dadka turkiga fiiri, dadka turkigu xidigtani kama maqna calankooda, meel kastay joogaan, meel kastay joogaan kulli waa wada macnaha calaamad muslim bay ka dhigeen. Akhyaaray waxaad na ogaataa diinta islaamka calaamad ma lahan. Diinta islaamka calaamad waxa weeye laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah. Subax garateen maaha bishan iyo waxani waxba kama jiro. Nimankii maaragtay turkiga ayaa islaamka geliyey, nimankii khazaarka ahaa oo markay yuhuudda qaateen xidigtan iyaga lahaa. Waa kan hadda idiin sheegay macnaha xidigtan inay tahay, haddaan ku noqdo mar kale, nimankii kaysaarka ahaa dhulkoodii ku sawiri jireen xidigahan iyo waxaan turkigu xataa calaamaday ka dhigan jireen warmahooda iyo ahayd soo maaragtay iyaga lahaan jiray calaamad bay u ahayd. Haddana waxaa lagu leeyahay macnaha waa calanka Israa'iil Soomaali, waayo nimankani waa Yaajuuj iyo Maajuuj, saasi u bedeleen. Kolka Turkigana waxa weeye calaamadan ay u keeneen muslimiinta ilaa uu maaragtay masaajid walba laga kortaago, waxani waa calaamad shaydaan. Kolka waxani gebigiisaba shareecada banaanka iyo bidca, haddaad maqashay waa bidcu. Waxaad maqlaysaa wadaaddo, waxaad maqlaysaa maaragtay nimankan salafiyiin sheegta, anigu waxaan rumaysanahay inaan salafi ruman nahay innaga. Haddaad sunnihii nebiga sal alla sallam ee hore ee dhabta ahaa iyo asxaabtii raacdo salafi baa tahay. Waxba suufiyadan iyagana waa akhriban yihiin qaarkood. Qaarkood waxa weye salaada ma tukadaan, shareecada ma ogaan, dumarkood waa qaawan yihiin, dumarkood ma xijaabaan. Kolka labada dhinac waa la galay. Wadaad yahuudi waxaa jiray, hadduu ilaa idiin run yahay, qarnigii 17-aad muslimka damage weyn u geystay, khasaare weyn u geystay. Waan idin keeni doonaa khasaare buu ahaa yahuudiya. Shabatay Zafi baa loon jiray, magaciisa maalin baan idinka sheekayn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waad yaabi doontaa ninkaasi corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo fasaadku diinta islaamka maaragtay uu soo geliyay. Kolka waxaad arkaysaa wadaaddan salafiga sheegta oo ka hadlaya tusbaxa, oo ku dhahay tusbaxu waa bidcu. Haddii si macnaha tusbaxu cibaado ma aha isagu, tusbaxu cibaado ma aha, sida hadda bishani ay masaajidka u dhex gashay oo calaamad ugu tahay maaha. Tusbaxu waana fikirkay waxa weeye xisaabtii baa tirsanaysaa. Fiiri, anigu habeen walba 100 jeer ilaa 200 hadba intaan oo 3 marmar baan 2000 gaaraa dikriga ilaahiga subxaana allah alxamdulilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcaliim laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu walahu alamru walahu lxukmu yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. صلى الله على نبي الله عبد الله رسول الله محمد وعلى اله واصحابه وسلم ودقري كان وجع على الهي سبحانه وتعالى يصلي رسولك سوغاده صلي رسولك دقري معها صوفي ماشي بغضن هو ماشي صلي رسولك دقري لما يراه يا ايها ايد القران كان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما وحوي وعلينا امر هي الله سبحانه وتعالى إلى أي ملايتيسا أي أقصر يا رسول الله وحوي إنجليز كو حلو يلادي وي بلاسين ودعو وبركو رسولك وبركين أيام إلى أي ملايتيسا سبحانه وتعالى ما كان لهم نحيي الله وحينا أمرنا سبحانه وتعالى هو مؤمنين تو قصر لي النبي كا كركيس الحديث المدري يا عطي كوكا صلي النبي ودير ما هو رياضة دير هو قرآن كتاب قرآن كا يحسك إلهي أن حتى ينشي سبحان الله الحمد لله والله أكبر وكاديفي صلى الله عليه وسلم يا هذا ذنب يدك على قصة قصة اللي ذو تكر ما هن وصلي وبركة والد عيني ساعة كل ك لماذا بناء بوالك قالي أنا في كتاب القرآن كاي سنين النبي كانوا نقضي معركتي وحن لي نوش يا جوردن وحوي ووقت حمد الوجيرة رسول كصوبان صلى الله عليه وسلم تضباطني جوجو في غاية مسلم كوكا البحسي كوكا البحية هل فرقك لي أجنة تكيسة وحانا ديني شيء كوان سلافك الشيك تخلدات كودة ومساعدك أن وحان كوية اللي إدادك بالإسكدري مسلم بالحسوقي سوح للي أو ما غفلة معناها ديك مسلم بان كجة نقلية وات كان مسلم وياي ومسلم نوعية كور ساكنة وداد سوفية واسكرنا هاي ناكس غاوان تاي بحيس غاوية هاي حران لغا يابين وحنو جهادي إسلامي شرعي دين سامن كان لحلين وتصبح لير انتو قطير يهدو رسولك يبان جعلها هذا رسولك هذا جعشها ما دعودي يوحو اللي يميد ما ركتي هاد قشي و هدو لهي رياتات سميسي كل خياري وحوي وحان هذا يتسو على مدى معناها ينسد حدك دي يهدو اي نمانك غزار كي تركي غاي يهدو غاتي ويسو جيدو وحان كروي انتو صي ما ركتي سيدا
bishan muslimiinta lagu sheego inaynu leenahay inaan shaqo ku lahayna cadeymaha hadda dhisay ee masaajidda laga kortaaginaysan wax shaqa ku lahayn muslimka ay tahay calaamadii hidii dhaqanka ee dagaalgelinta ee dadka turkigu lahaayeen markay muslimkii carab qabsadeenna way soo dhex geliyeen, waana calaamad muujinaysa inay diinta islaamka ay dadka muslimiinta qabsadeen. Ma gara turkiga waa ilaahay mahadi, macnaha dad badan oo muslimiin oo turkiga fiiri markaan yiraahdo macnaha ummadda asaasilkeedu yaajuuj iyo maajuuj bay ahayd, macnaha iguma aha inayna muslim ahayn. Adoo yaajuuj iyo maajuuj awooda yihiin ogow adduunka intaad nooshahay haddaad muslimto tawxiidii qaadato muslim baa tahay. Xusuusta nebi ibraahim calayhi salaam aabihii aazar waxa weeye mushrik buu ahaa, cadow ilaahay buu ahaa, gaalada ku ugu xun buu ahaa. Haddana alla subxaana watacaala wiilkiisa ibraahim uu doortay, saaxiibna uu ka dhigtay. Soo ma aragtaan kolka waxa macnaha ku fadhida maaha aabbaha iyo qabiilkaad kasoo jeeda waxay ahaayeen, muhiimaddu waxa weeye akhyaari waa adiga iska ilo waxa kale waa adiga. Kolka dadkan turkiga iyo dadkan cadaanka western europeanka ama qofka ama indheyarta shiinaha iyo saas oo kale kuuriyaanka waxaas waxaas haddii ay awoyadood yaajuuj iyo maajuuj ahaayeen, haddii iyagu muslimaan waxa kale qiimo ma lahan. Kolka ma dhahayo macnaha qofkaasi qabiil asir yaajuuj iyo maajuuj buu ahaa maaragtay, oo haddii uu ilaahay idiin roon yahay isagu ma fiicninow. Waxaadadu camalkaaga aad samaysato weeye waxa ku hagaya ku anfacaya. Xusuusana ilaahay qur-aanku waa kuu yiri walaa waasiratun wisra ukhraa, naf dambowda naf kaloo dambowda dusha kama saara. Kolka ogaada macnaha arintaas idiin sheegahay calanka nimanka yuhuuddu inuu yahay dhulka u dhexeeya webiga Niil ee Masar mara iyo webiga Furaad ee Ciraaq iyo Suuriya mara, dhulka u dhexeeya oo Caraba inay iyagu leeyihiin maaragtay. Hadduu ilaahay yiraahdo nimankana waa fidno, waxay hadda la abuurayo heshiiskii Ibraahim loo yaqaanana waa sistemkii dajaal fiiri. Dajaal waa boqor yuhuudi iyo beenaala. Adduunkana wuxuu sheegan doonaa inuu yahay masiix. Taas waa sababta loo yirina masiixu dajaal masiixu beenaala. Hawadaada qur-aanka alla subxaana watacala wuxuu nagu sheegay in rasuulullaahi ciisa ibnu ciisa ciisa bin maryama inuu yahay masiixa runta, kanna waa beenaale. Soo culimmada yuhuudda iyo khaaimintii waxaa naga kristaanka sheegtay kristian zaynis la yiraahdiyo dhammaantood sistemkii dajaal bay u shaqaynayaan. Xataa dadkan masiixiinta sheegta waa beenaalayaal maanta. Masiix maaha waxaa laga dhaadhiciyey in macnaha diwaanadu beenta loo sheegay. Kolka markuu dajaal yimaado waxaa lagu dhihi doonaa waa kan masiix aad sugaysiin, halkiinu yahay dajaalkii beenaalaha ahaa. Adduunyada saas ku xukumi doona, jurus Baytulqudus kuna fariisan doonaa. Xadiis nabiga nabadoogtiin sal alla slam inuu weerari doono mahadiga oo fadhiya magaalada hadda maaragtay magaalada Dimashaq. Soo ma aragtaan nabigu wuxuu sal alla slam masaajidka Dimashaq maaragtay ayuu ku weerari doonaa, kadibna masiixa runtaabu ilaahay soo dejin doona, nabi ciise isagaana diri doona masiixu beenaala ahaa. Marka waxaan hadda loo socdo oo dhan waa dowladda yuhuudda ee la yirahdo new world order oo la doonayo Baytulquds la fariisiyo. Laakiin marka hore waa in dagaal weyn dhaco, waa in dad badan la xasuuqo, waa in Maraykanka naftigiisa la dejiyo, kadibna la yirahdo Maraykanku mas-uul ma ahan ee jamciyadda qur-aanka dhexaysa oo hadda New York fadhida, ha laga soo raro halkan hal keeno. Waxaad moodaa nimanka imaaraadka la yirahdana qayb weyn iyo qayb libaax bay ka qaadanayaan maaragtay dejinta sistemka dajaal imaaraadkan uu kama helin. Waxa weeye waa qayb weyn oo ka mid ah sistemka dajaal. Kolka wakhyaare wallaahi waqti xun baa lagu jiraa, waqti aakhiru zaman baa lagu jiraa. Tawxiidka adkayso maaragtay tusbaxaaga badiyo dikriga ilaahay ogaadana dadka kule macnaha tusbax fiiri tusbaxa waa run ummado badan oo gaala ah yaana la isticmaala sida dadkan buure la yiraahdiyo. Marka saacadda miina gaaladana la isticmaalin saacadda sow waqti kuma fiirsano, sow adeeg maaha inu adeegsanin cibaadada ilaahay. Makarafoonka masaajidda yaalla soo maaha isagana wax loo adeegsado dacwada lagu fidiyo dadka aadaanka iyo khayrka la maqashiyo. Kolka nimankani caqli fiican ma lahan dadkan kule. Tusbaxu waa bidcu, tusbaxu waa un aalad ka mid a aaladihii aad u adeegsanaysay dikriga ilaahay. Fiiri haddaad farahaaga tiriso miyaad ogtahay 20 ka badan haddaad tiriso way kaa lumaysaa tiradii, waad khaldamaysaa. Laakiin tusbaxaan waxaan aaminsanahay dadkan tusbaxa diidani waa antahay dikri, dikriga allay diidan yihiinba. Anigu haddadan ayn la hadlayo 2 saac ka hor 100 jeer baan dikri ku dhuftay iyo googo habeen walbana intaan awoodo macnaha haddiin hurday qaban 100 200 oo jeer baan dikriga la sameeyaa iyo ugu yaraan 10 salliga nebiga sallallahu alayhi wasallam. Kolka waxa waaye macnaha tusbaxu waa xisaab kaa caawinaysa inaad ilaahay dikrigiisa badiso. Ogaadana dikriga ilaahay un badina waa darajo
marka khiyaaray waxa weeye intaas aan idiin sheegayay wixii fikradiina oo caqli iyo cilmiya ayaanu jeclahay xataa weeye dadka ceelo suuqnimada u hadla dad aan fikrayn anu waxa ma jecli si mas-uuliyiin loo hadlo intaa ka horreysa khiyaaray waa adeegii ilaahay walaalkiin addoonkii ilaahay sayid cabdiraxmaan sheekh xasan awoyse waa idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.